الله أونا حريستي مرحون تلي عوي الأبيب وآتلي سلقة دقمة عربسية قبل كقبيلي مرحون كأيها بن مدي حالي توليكو قري ودي دقمة عربسية أو تليها وكاها مرحون تلي عوي الأبيب أياميت كي سلوصو قادي مقالة بور موديقان هانو كسور جيدي مرحون كأيها مدبدا وحاو حلالو كسو قبتي سلقية دعيدة مدي بليس كي دقمة بورما مرحون كأيها وحا سبحن مدي ورساكا أسبالارن لوغو سميي حبالا كويا لدولتك مقالة بورما آسكني لو سميني مرحون تلي عوي الأبيب وحاكسو قيب قلي باديبا قيباك لدواني بلشاد الرئيس كيد دقن مقالة بورما سراكيل عيدان وحقرد ياسيدو قلي مامل خقبال كاود ليك دقمد بورما يمسوليين كسويتي دقمد عربسية وطليا وكاها يمقالة قبيلي قبال كاسي قبيلي ماركي مرحون كايل كاللبودق وحال كاسي تعسيسي ودجرة وقدري dadkii mas'uuliyiintii kala duwanayd ee ka soo qayb galay shaaska waxaana tacsida tiraanyada la ila wadaageen qoyskii ehelkii qaraabadii iyo sidoo kale ciidamadii booliska ee Soomaaliland oo ka tirsanaa marxuunku waxana yiraahdeen dadka lagu aaso ama xabaalaha loo yaqaan sugsuglay taas oo nu taaganahay geeridii ku timid walaalkeen marxuum dhame awil abiib barxadle ilaahay naxariistii janna ha siiyo kaasoo xalay ugu geeriyooday mawtul qafla magaalada gabiley kadib markuu ku xanuunsaday degmada arabsiya oo uu taliya saldhig ka ahaa markii la keenay dhakhtarka gabiley in ay naftu ka baxday inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan tacsi qaaliya u dirayaa eheladii qoyskii qaraabadii uu ka baxay saaxiibkay buu ahaa ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo asxaabtii aan ahaynba ilaahay nagana samriyey ma naga siiyo wuxuu ahaa mas'uul dhalinyarada si xoogan uga dhex muuqda runtii si xoogan uga dhex muuqda bulsho kastoo ku dhex jiro bedel baan filayno dee waxa tahay ilaahay baa ka soo horreysay halkan loo soo bedelay tii ilaahay baa laakiin ka soo horreysay waayo bedelka ilaahay cid alla cid la socotaa ma jirto walaalkeen taliya cawil sawiray maan dhammaantii ilaahay naga siiyo waxaan ka tacsiinayaa dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan bahda nabadgelyada cawil abiib barxadle ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii uu ka tagana ilaahay samiriyo iimana ka siiyo ilaahay wa innaa ilaahi raajicuun inna lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun kulli nafsi daaqata mowt maanta waxaynu joognaa geeridii walaalkeen cawil abiib kulli nafsi daaqata mowt inna lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun allah uu naxariisto wax kaloo maanta la yidhahda halkan ma yaallaan allah uu naxariisto cawil abiib barxadle cawil abiib barxadle ilaahay jannadii ha ka waraabiyo jannatul firdowsa ciidanka booliiska ee uu ka baxay iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii intaba dhammaantood iyo ciddii garanaysaba ilaahay samiriyey meel allah ka siiyo nin daacada buu ahaa maalin walba qof saas muu dhimanaya qofka maalintiisu muu dhimanaya si mawtal qaflaa buu dhintay nin wanaagsan oo daacadoo qalbi furan buu ahaa anigu qofkii ugu dambeeyey baan filayaa in la hadlo inaan ahaa aad iyo aad buu markaa caafimaad qabay uu qoslaayey uu faraxsanaa dee maanta maalintiisii baa timi ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii iyo ciidanka booliiska la samiriyey maan dhammaan haynaga wada siiyo aan reegeebilaynahay shaqsi naga baxay weeye awl shaqsi nagu qaaliya buu ahaa shaqsi runsheego buu ahaa shaqsi maanta aad arkaysaan inta ummadee u soo baxday inuu runsheeg runta lagu janno galo ogaada runta waa lagu janno galaayaa lala socdo inuu runsheeg ah taasaydiin calaamada waxaan halkan tacsi uga diiray anagu ku hadlaya afka golaha deegaanka ee gabiley iyo afkii maayirka magaalada gabileyda taliyihii iga ka ahayn arabsiyo awl abiib barkad in dhammaanteen ilaahay samiriya iimaan inaga siiyo ciidanka nabadgelyada ee qaranka soomaalilandna uu samiriya iimaan iyagana ka siiyo sidna qoyskiisii ehelkiisii asxaabtiisii ciidanka bileyska soomaaliya dhammaan qaranka soomaalilandba dhammaanteen samiriya iimaan allah inaga siiyo hadlayaa magaca gobolka gabiley waxaan tacsi gaara u dirayaa labada gobol bulshaweynta labada gobol ee gabiley iyo awdal ayaan si gaara u tacsiinayaa ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen cawil wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa nin qiimo badan buu ahaa
ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maanta godka uga dhigo rawda tumriyaad janna beer beeraha jannada ka mida inuu ilaahay godka uga dhigo naxariisto cawil noolaba waa dhinte nin walba maalintiisa dhaafi maayo waan u ducaynaynaa ilaahay jannata firdowsaha geeyo allah u naxariisto ehelkiisii oonaan xitaa ku jiro ilaahay muxuu hasamariyo iibaan jamiil allah ka siiyo allah ka siiyo wiil abiy barkadle oo ahaa taliyihii saldhiga degmada arabsiyo ee gobolka gebiley ahaana nin aada bulshada dhexdeeda qiimo ku leh oo ka dhex muuqda ciidanka boliiska ahaana saaxiibka dadweynaha waa nin ay bulshada isku wada xidhnaayeen cidna aan kala jeclaysan ummadda xaqa iyo runta u kala sheega ayuu ahaa maantay tiisii noqotay ilaahay godka ha u waasiciyo qabriga ilaahay ha u nuuro waa cimraan xuseen aadan wararka muuqba ayaa telefishanka caalamiga star tv boorama